madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas iyo ku xigeenkiisa ayaa qurbajoogta garoowe ku nool waxa ay kala hadleen horumarinta deegaanada Puntland. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Cabdicasiis Maxamed Geelle. madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami ayaa waxay hebinimadii xalay kulan la qaateen qurbajoogta reer Puntland, waxaana uu daranaa kulanka qurbajoogta iyo sidoo kale madaxda sarsare ee dalka mid laga wada hadlayay xaaladda dalka iyo sidoo kale sida loo horumari karo dalka. waxayna ku soo bandhigeen qurbajoogta kulanka waxqabadka dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. agaasimaha guud ee qurbajoogta dowladda Puntland oo ugu horeynba ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in qurbajoogtu diyaar u tahay una heelan tahay horumarinta dalka. isaragaan waxaan ugu magac darnay kulan, kulan nuxayaas waxa weye inaan isu nimaadno. waxaan marka jecel lahay kulankan laba arrimood inaan maaragtay ku eegno, ku daawano. mid waxa weeye xafiiska hay-adda qurbajoogta ee loo asaasay baahida jaaliyadaha oo la ogaaday waxtarkooda iyo waxqabadkooda adduunkao dhanna ogaaday ee hadda ka faa'iidaysto. qurbajoogtuna waxay ugu badan tahay dalka waa UK Europe, siiba UK iyo North America. laakiin hala isku noqdo, way is ognahay innagu waxma kala qarsanayno dalka iyo dadka ha loo shaqeeyo diyaas barada Soomaaliya marka la yiraahdana way is ognahay innagu inaan ugu hoosayno runta markaan taabto qodobkaas. hadday waxqabad noqoto iyo hadday wadajir noqotana waa ogahayna saas inta dadka cirbaha noogu dhagay ih in la yiro ilaah hadda la fariisan la'yahay. hala isku kalsoonaada dalka inaga dhexeeya dood gaabana waa reebulan meelan ku daymooday dood kalana reeko furkan diradda usaari dood kalana waa hore madan weerarka u duuban dood kalana waa maamulkan dibu heshiisinta dood kalana dunidan codsiga dalab ku garsiine dood gaabana waa reer Puntland nidan ku daymooday dad jacaylka deeqdiyo hiddaha daris walaalaynta waa waxaa duray iyo durayda waa ku yeeshere. sidoo kalena madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland waxay madasha ka sheegeen in qurbajoogta hormuud u tahay horumarinta dalka. sidoo kalena waxay si wada jira ugu booriyeen qurbajoogta inay ka qayb qaataan horumarinta dalka. waxaan ku faraxsanahay shirkan quruxda badan inuu ku bilaabmo rabitaan iyo himil aragti iyo socod. waxay u egtahay markii aan daawanayay arrintii aad soo jeediseen meesha aad ku soo jeedid prestationkiini waxaa la yidhi intaadan geedka tegin baa gartaada la sii noqdaa. wixii halkaa ku qoraada wax aada u qurux badan aad noo sheegteen yuu ah. waxaan rajaynayaa iyada oo aan idiin sheegayo xanta iyo xuuraanka magaalada waan xusuusnahay habeenkii hore ee aynu halkan isugu nimid qaar doodii ka dhex taagnayd qurbajoogta iyo daljoogta. dadku waxay qabaan kulligiin, dumarkuna waa badan yahay, ragguna waa badan yahay. dumarkuna waxay soo doonteen 30%-kii lalahaa siyaasadda oo musharaxiin baa tihi. waa xanta iyo xuuraan. si aad taa u beenisaan idinkaa isa soo xukumay wixii aad halkaa ku qorteen inaanay beenoobin baan idinka doonaynaa. qurbajoogtu wax badan bay qaban, waa run, waa iska jirtaa. qurbajoog iyo daljoog iyo way soo shaqo tageen iyo way yimaadeen iyo waxaasoo dhan waa iska waxa weeye waa talk of the town wax la yihahdo wey. yaa laakiin waxaan aaminsanahay dalkani markii dowladnimadu duntay dhibaatadu timid, la qaxay, la dhibaatoobay, waxaa dalku ka dhiman waayo qurbajoogta ahayd. marka ilaga abaal dacanba hadday yimaadaan oo shaqo soo doonteenna xaq bay u leeyihiin. laakiin dhammaanteen ama qurbajoog hala noqdo ama daljoog hala noqdo waa nadoo wada baahan yahay, dhulkuna waa idiin baahan yahay. marka wax badan waad qabateen, wax badanna waa laidinka filaya runtii. waa rajaynaynaa inaad aad
وصوب بيرسان عبد العزيز جيل الصومالي تشانل جروه.